mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada burco ayaa xadhigga ka jaray laba waddo oo cusub oo laga hirgeliyey xaafadaha jarmarka iyo caqiibo ee magaalada burco, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka waddooyinkaasi cusub ka hadlay mayor ku-xigeenka degmada burco ahna kusimaha mayorka Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyagoona bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer gaar ahaana magaalada burco kula dardaarmay inay iska soo bixiyaan cashuuraha, sidoo kalena ay ilaashadaan waddooyinkan cusub. Magaalada burco maanta waxaanu ka jaraynaa xadhig jarka laba waddo. Waddadii hore ee ku taallay xaafadda jarmalka ee Lixle oo laba qaybood isugu jirtay, qayb dowladda hoose ah iyo qayb mashaariciha GBLG-ga, waddadana waa waddada Caqiibo la yidhaahdo. Xaafadda la yidhaaha Caqiibo waa hal kiiloomitir oo dherer ah iyo ballaco 8 mitir ah, iyadana waxa weeye waa waddooyinkii dowladda hoose ay dhistay. Runtii waxaan dadka reer burco ugu bishaareynaynaa waddooyinkan gabagabadaan waddo waxaanu ku xigsiinaynaa oo raacinaynaa waddooyinkii rooga casriga ahaa oo qaarkood imika iyagana usbuuca soo socda insha allahu xadhigga laga jari doono. Shirkadda dhistay labadan waddee maanta aanu xadhigga ka jarayno waa shirkadda la yidhaaha Alnafooro. Waa uga mahadcelinaynaa mulkiilaha leh oo isaguna muwaadin reer burco Saleebaan, Saleebaan kulul bay reer burco u yaqaanaan, isla muwaadin wanaagsan oo si daacadnimo u dhisa. Run ahaantii reer burco waxaanu maanta halkan ugu celcelinaynaa, ku celcelinaynaa muwaadinka, waxaanu ku celcelinaynaa cashuurta aanu ka qaadnay waddooyinka iyo bilicda iyo horumarka iyo tadawulka aanu ka samaynayno burco, in iyaguna si hagar laada cashuurta u soo bixiyaan. Waddadan qayb waxaa maalgelinaysa mashruuca GBLG-ga, qaybna waxaa maalgelinaysa dowladda hoose. Waa waddo dhan 1 kiiloomitir iyo 600 mitir. Runtii waa waddo aad iyo aad u ballaadhan oo dheer weeye marka cabir ahaan iyo xajmi ahaanba la eego. Waana waddo ku taalla Halbowli, saaka xaafaddan bishaaray u tahay inay waddadan oo muddo dhismahaas ka socday ee saaka halkan loogu daafuro. Fariinta aanu halkan marinayna waxa weeye kuwii asfalka ahaa ee isku shiilaa ee lalahaa gibilay baa la dhigaa, ma berbera la dhigaana. Toddobaadkii inay magaalada gudaheeda ka bilaabay weliba dowladda hoosaa dhigas tana annagaa dhignay. Hadda soo waxaa garateen maaha reer burco waxaanu leenahay waddada horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda inaad ka shaqaysaan oo ilaalisaan ayaa idinla gudboon. Runtii annaguna waxaanu focus gareynay waxa weeye waddadan tayadeeda iyo randhiiskeeda sii jiritaankeedu intaanu joogno oqura inaanu ku ekaanay in bulshada iyo xaafadaba inaan manafacaasato intay waddadani dhisantay. Waddooyinkan kale ee maanta aanu tegano waxaa ka mid a waddada xaafadda Caqiibo, waddadaasina waxay dhantay 1 kiiloomitir oo ay maalgelisay dowladda hoose. Waxaa kale oo soo foolle laba waddo oo iyaguna toddobaadka dambe iyagana xariga laga jari doono haddii ilaahay ka dhiga insha allah, oo la dhammaystiri doono toddobaadkan gudihiisa gabagaboobaya, oo midna mashruuca laga maalgeliyey GBLG-ga, midna dowladda hoose maalgelisay, iyo MCH dhan ku fadhiya xajmi dhan 10 bolood oo dhula. Haddaba muwaadin waxaanu kaa codsanaynaa bilfadlakum waxaa lagu dhisayaa ama contribution-ka GBLG-gu bixiya ha noqoto ama ka dowladda hoose maalgelinaysa ha noqoto, waxaanu ama wax ugu darnaa ama annagu aanu sideed ugu maalgelinaa wax weeye waa cashuurta lagaa soo qaado. Muwaadin, adiguna cashuurta bilfadlakum si qurux badan u soo ururi oo u soo bixi, taasaan kaa codsanaynaa. Weli waxaan joognaa sanad bilowgii baynu taagannahay. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyeen qaar ka mid a waddooyinka magaalada burco, kuwaas oo dowladda hoose ee degmada burco dib u habeyn iyo casriyeyn ku samaynayso. Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, CBA TV, magaalada burco.